كلمة حفظاً غاية حفظاً هاي نسقون نمي ورما هذا كشوكسان هاي نسقون نمي وهاي كو صابسان تاي سودوين تا وزير كعصوب حسين عبد بوس ديو أم هدنقة وزير كي هوري خيرات كبية باشا على الشام وحنولي أنا وزير كعصب وسود ويرنا أريد أقول الله يافك دك ماذا أريد قابو وحن لأي كسود ودك ماذا دي كسود وقبل كاقي كسود ودل كاقي كسود ودد كاقي تفضل باونا نسود ووسيخ وحن راعنا يا هذه بركة عند الحلقة قصدتو دي هذا يكوت الله شغل هذا يكوت الله مد بلا ربا كوت الله ووقت عوارد بيت بلن باكو تالا وسير سيد عدو برنايسان لحيد دادا يكو تالا وحان كلا أولا يحي إلهي هكوغا استروح الكا وانو كولا شغين دونا داد كاك وكولا شغين دونا قبل هام بالا كولا شغين دونا دقب هام بالا كولا شغين دونا ما انت حل كاد غبطينا ما حل فير عدو غبطيه وحل قرن وعدو غبطي قرن كا قرن كا يادو غبطي دافكست وحرير سوبايل لان dafaha reer Soomaaliland beel ka soo joogan waxa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqaysid sinaan ugu shaqaysid umadana waxa deeqda cadaalad ayaa deeqda waa lagu la shaqayn doonaa inta hadaan ka gudbo wasiirkii hore baasha al jaama taariikhda quraysa sidii horeba loo sheegay wasiirnimadu lama ahayn tan mid ay koob ugu tahay ma ahayne wasiirra hore iyo xalal hore ayuu ka soo qabtay Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland kuwa hore ka soo qabtay dawladdii ciigaal way noognahay oo ka soo qabuhu ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ayuu ka ahaa sida tan maanta u gutay xilkeeda ayuu midka uu si wakiil sida ay iska badan ayuu gutay waxaan kale hadii waxa ka taabto waxqabadkiisii wasiirkii hore nabadayntii waqtigii burburka waa ogeydeen iyo waayeelka halka jooga cuqaasha iyo codkarku waa ogaayeen wuxuu ka soo qabtay wuxuu ka qayb galay shirkii burqu ka qayb galay kii buura buu ka qayb galay kii berber buu ka qayb galay kii awrbogosad buu ka qayb galay kii shimbaraalo ka qayb galay intaaba wuxuu ahaa ragga ugu firfircoon ee hoggaaminaya qaabkii ummadda reer Soomaaliland ay gacmaha isu saar lahayd oo isugu soo noqon lahayd ayuu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee hoggaaminaya waynu ogna waa ka dhirigsan lahay haddana intuu xilka hayay waxaynu ognahay waxyaabaha uu qabtay dadku dee isaga xil baa loo magacaabay oo wasaarad baa loo magacaabay laakiin wuxuu gaarsiiyey xilkii uu hayay wasaaradda uu hayay wuxuu gaarsiiyey ka koona ayuu wuxuu gaarsiiyey wixii uu loo idmaday oo uu gacanta ku hayay waxaynu ognahay halkan maanta gobolka Sanaag diiwaangelintii ka dhacday ee kaarka codbixinta ninkii hirgeliyey ee tan kaga shaqeeyey ee tan ka hirgeliyey ee koonfurta Sanaa ka hirgeliyey ee gobolka Sool ka hirgeliyey oo maanta codka lagu faanayo intaaba ka dhacay ninkii hirgeliyey waynu ogeyn inuu isaga yahay waa qodobka koowaad kan labaad shirkii awrbogaseed wuxuu ku mataanayey oo isugu keenay xukuumadda Soomaaliland iyo koonfurta beesha koonfurta Sanaag ayuu isugu keenay waa ku mataanayuu wuxuu kale oo uu qabtay shirkii adhacdaye oo iyadana ku mataanayey sidoo kale uu ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland